tahay daawadayaal warbixintii gudaha ee caalamka halkaasii aan uga gudbo astaamaha lagu garto madax xanuunka iyo maxaa sababi kara. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa madax xanuunka waxyaabaha keena iyo sida laysaga baabi'in karo. Noocyada madax xanuunka aad ayay u badan yihiin, astaamaha lagu gartana waxaa ka mid ah cuncun, sida in lagu majuujiyo madaxa oo aad ku damqanaya. Qaarkood waa joogto, kuwana daawo kasto ay liqaan ma daynayo xanuunka. Madax xanuun muxuu yahay haddaba? Qaabka uu madaxa ku xanuunayo way kala duwanaan kartaa. Waxaa ka mid ah dhafar xanuun, goonijab, madaxa oo noqda sida in uu ku soo hoobanayo dhanjaf ama mid aad u daran oo saameeya aragga. Madax xanuun waxaa lagu qeexaa xanuunka kasoo bilowda madaxa ama qoorta hoosteeda, gaar ahaan qaybta isku xirta madaxa iyo jirka intiisa kale. Xanuunka waxa uu kasoo bilowdaa xuubabka ama hanaanka lafta madaxa ama maskaxda. Xanuunada ugu badan waxa ay ka bilowdaan lafaha madaxa, murqaha ku hareereysan madaxa, sanka, indhaha, dhigaha, qanjirada iyo xuubabka kale ee daboolan dahaarka maskaxda iyo lafdhabarta. Xididada hawlayaasha dhiigga iyo neerfayaasha oo dhan ayaa wada istaagaya ama soo kacaya, waxayna sababayaan xanuuno madaxa ah. Haddaba noocyada kala duwan ee madax xanuunka muxuu yahay? Madax xanuunku waxaa loo kala qaadaa saddex nooc: madax xanuunka aasaasiga ah, madax xanuunka marxaladda labaad ah, iyo goonijab, waji xanuun iyo kuwo kale oo badan. Madax xanuunada aasaasiga ah waxaa ka mid ah kacsanaanka xididada dhanjaf iyo dhinaca xanuuna madaxa oo hal dhinac ka xanuunaya. Madax xanuunada ka dhasha dawo uu qofka iska badiyey waa xaalad ka dhalata in qofka uu si joogta u isticmaalo dawooyinka xanuun baabi'iyaha. Taas waxay dhalin kartaa madax xanuun joogto ah. Xanuunku wuu tegayaa wax yar kadib marku qofku uu isticmaalo daawada, balse saacado gudahood ayuu kusoo noqonayaa. Astaamaha lagu garto madax xanuunka: madax xanuunka lagu tilmaamo marxaladda labaad wuxuu badanaa ku dhashaa dhaawac ama xanuun soo hayay qofka. Tusaale ahaan, madax xanuunka sanboorka ka dhasha waxaa lagu qiimeeyaa marxaladda labaad inuu yahay, wuxuuna yimaadaa marka uu qofka cabursan yahay sanku uu xirmo. Sidoo kale, qofka waa in uu dawo raadsadaa ama dhakhtar aadaa marka ay isku arkaan madax xanuun hal dhinac ah, kaasi oo lala xiriirinayo qandho qoorta oo xanuunka ama tabar daro keenta. Sidoo kale, waxa uu madax xanuunku saameyn karaa dareenka hal dhinac oo jirka ah, waxaana isbedelaya aragga qofka, matagna wuu iman karaa ama xitaa inay isbedesho dabeecadda qofka, taasi oo ka dhalan karta caabuqyo ama xanuuno kale oo qofka haya. Haddaba sidee madax xanuunka isaga baabi'in kartaa? Waxyaaba aad guriga ku samaysan karta ayaa madax xanuunka qaar ka baabi'in karaa, kuwaasi oo ka mid ah shaaha iyo qoyska, isku uuminta biyo kulul, iyo waxyaabo kale oo xanuunada qaarna waxaad u baahanaysaa daawo iyo nasasho. Haddii xanuunku uu ku sii hayo ama uu ku deen waayo, waa inaad cisbitaalka ku carartaa. Maxaa sababa madax xanuunka? Mid ka mid ah xanuunada ugu daran ee madaxa dhanjaf waxaa sababa caabuq ama xanuun saameeya hanaanka ku wareegsan maskaxda ama saameynta shaqadeeda. Inkastoo ay maskaxdu aysan lahayn nervayaal xanuun sababi kara, haddana wax kasta oo ka sareeya garbaha laga bilaabo qoorta, lafta madaxa iyo wejiga waxay sababi karaan madax xanuunka. Xanuunada saameeya hanaankiisa sida caabuqyada ama jirka oo biyaha ay ka dhamaadaan waxay yeelan karaan madax xanuun lala xiriiriyo. Kuwaasi waxaa loo garan ogyahay madax xanuunka saameysan. Sidoo kale, isbedelka wareegga dhiigga ama dhaawacyada waxay sababi karaan madax xanuun. Waxa kale oo xanuunka madaxa sababi kara isbedelada hanaankiisa kemistriga madaxa, falcelinta ka dhalata daawo, ama in si xun loola isticmaalo maandooriyaha, ama in qofku uu joojiyo muqaadaraad uu adeegsan jiray. Dhammaan waxyaabahaasina waxay sababaan madax xanuunka. Qof kasto qaab ayuu u qabtaa madax xanuunka. Haddaba waa muhiim in la ogyahay taariikhda madax xanuunka ee qofka. Wanaagsan tahay in la ogaado isbedelada iyo waxyaabaha keenaya xanuunka sida cunrada, walwalka iyo wixii la mid ah. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell. In ka badan $160 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
أبك الذهب بلاس شركته هي شخصيات انتبه أديكوا استعمال يا أبك الذهب بلاس وحد أديك الذهب بين العقد ودري كرتها كنا معمول كرتها إن كبدنا دوركم أديك إمبيسا يدوك هكين يا سجن العقد وحولي كرتها حد كسته أديكوا الله سعون كرمان ندغدغ هذا المالي ديد إيه ذهب يا بنك جاك أديك إذا الصمت لا يا ذي جل كيه ليس أبك الذهب بلاس مركز تي مركز تبع كو استعمال أبليكيشن الذهب بلاس هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland